Sí, ya. Yo me acuerdo de Shaco, ¿no? Namán. Como nada, como la Shaco, ¿no? Shaco son más, ¿eh? Gunti, como acaba, todo el cielo que tú me acuerdo de Shaco. Olvidé, como la Shaco, ya se ha puesto al can, como el doctor. Namán, daba ya, se le decía, se le voy a dejar, ¿no? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعم أنت شرف يا نسيب أو يا شيء. إن أنا سور ستاغو. حيث ما هذا. ولا شعب لا. إن أنا واحد فيديو. إن أنا عايز مشرح. إن أنا مش أنا مشرح. هلكا قدومي لمدة. أو بني إي. نقول لك ها. رسول الله عليه الصلاة والسلام. intaan aan u gelin waxaan qabo doono waxaan rabaa inaan iskiin sheego iskiin baro qof aan ahay ani waxaan ahay dayadii soomaaliyeed nasiib u yeelatay lixdameydii inay waddanka tayaar wax ku soo bartaan waxaan soo dhameeyey cilmiga xaaladda xoolaha iyo caafimaadka aan soo dhameeyey waayaan baxayo maadaas waxaan u xushtay waxaan ka soo jeeday deegaan beeraha iyo xoolaha muhiim u ahayn iskama xulnan sababtaas ayaa cushtay waan soo laabtay markaan soo laabtay waxaan shaqo bilaabay ayaa waxaa joogay waxa wax ka qabtay xeeradan yaqshiid oo gobol bayaadir xoolaha ku xanisnaayeen aan ka shaqaynaayay si caan loo sii magaalada guul fiicana ka soo gaarnay waxaan usoo wareegtay jaamacad umada soomaaliyeed geed كون سغال توات اللحدي باركالي ان كانوا غضي الى كون توات التواب والتوات السديدي ان كانوا غضي بارك بوحا الى كون سغال بغو استغاشي كحق المعلن كها علم بارس بلنا السمي بواق بلنا صوت ساري حرير بلنا عالمي السمي لنا عاس علمي قول اكو قاري وحامر قاتك اه قرار دي عن دافي وحامر قاتك اه اردي دي مركز كسو بحدي تركنت كرتدي دي كفان تي ايام مركزك وما انت ملحك اه وطنك ملحك اه markaad joogaan siyaasadda waxaan soo galay 1999 markii burburka dhacay ani waddanka ma tegin waxaan ku jiray dhalinyarada isla qaatay aqoonyahanada odayaasha bulshada markaas ayay joogtay isla qaatay in ku meel gaar ahaan laasay jirta transition in loo gudbo ewaqaas waxaan ka mid noqday guddiga sulax markaas jiray ooliyaa soo qabanay waxaan ka mid noqday xukuumadii kumeel gaarka ahaa markaas la sameynayay saddexda xukuumad oo dhisay wadaana cumar cabdi khaalid xubnaha ka ahaa ayaa labada kulan soo gaaro carta aan ka qayb galay ergaanka ahaa xukuumadda kasoo baxday madan maxweyne cabdiqaasim xubnaha kasoo wada noqday wasaar ku-xigeen wasiir ku-xigeen wasiir dowliga wasiir kasoo wada noqday imbigaas ay shirka kasoo qayb galnay erga ahaan xukuumad kasoo noqday cabdilaahiiste waxaan ka noqday wasiir wasaar ku-xigeen wasiir intaan ahaa wasaar ku-xigeenka ahaa xukuumaddaasay jirtay waxaan soo qabtay xilal kala duwan wasaaradda abaayadda wasaaradda xaranta xoolaha wasaaradda hidaha tacliin sare wasaaradda garsoorka ilmaha diinta iyo kumeel gaar ahaan wasaaradda shaqada maabulshaan soo hay intaas waxaan ku sifoobay nin shaqadi kasoo baxay nin shaqadii shaqa baarlamaanka xubnaha ka ahaa baarlamaanskuul xubnaha ka ahaa 2012 markii kala guurka laga baxay waxaan xubin noqday baarlamaanka kusoo noqday waxaan ka maqnay xukuumadda markaas madaxweyne xasan sheekh oo ri wasaare ka ahaa cabdiweli waxaan ka ahaa wasiirka xaaladda xoolaha dhirtada halkaa haddana jooga 2016 waxaan nasiib u yeeshay inaan xubin kasoo noqdo baarlamaanka mar kale ee haddana waxaan xubin ka ahay aan ahayn istaqaal diibay xukuumadda hadda oo madaxweyne oo dowladda madaxweyne ka yahay maxamedullah farmaajo ra-iisul wasaare xasan ali khayr ka yahay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ayaan sidaasi intaas horta ani waxaan ahay ninka aa ujeedaan oo waddankan burburka la soo bilaabay in wax ku soo qabto ilaa oo keen hadda uu taagan yahay khabirtaas waxaa khabrid aan ku soo mooyay muujinayso aqoonteeda
kartideeda iyo bisaarkeeda siyaasadeed isbuhaynta kule iyo tacliinteeda gaar ahaan daacadnimada aan daacad ahay waddanka soo gaarsa. Waxaan rabaan sheego haddii ilaahay u cadfiyo booskan helo ilaahay cod iinkii soo qaado ixulutaan inaan xoojin doono wadashaqaynta golayaasha aan xilin lehna gaar ahaan golaha fulint anagoos wada sheegayna adeegsanayno imkaaniyaadka noo yaal waxaa gudiyada inaan howlgalno gudiyayaashao maarta howlahooda tashiilaadkooda ay ku fulahayn in la helo. Waxaa kaloo maaragtay xoojinayn hay-ada garsoorka shaqada leenahay waayo howlo badan ayaa noolyaas iskuan keenay intaasoo sano kusoo jiray mar afartan shan sano siyaasad aan kusoo jiray taas waxaan ka kasbaday dulqaad dad ugaamin dad isu yeerid dad isu keenid dad xushmeed kulli waxa ku jira isu keenay aniga waxaan kasoo jeedaa qoys oo waxaan kusoo barbaaray qoys oo ummadda lagu hoglaayay qoys ummadda la isku haylaaya qoys dan guud maahane dan gaar lagu ismaana kusoo maray intaasa maanayso haddaan usoo jeesto qoyskan hadda dhibaatada ka taagan dhibaatada ka taagan hadda baarlamaanka waxaan dareemaa waxaa jira mugdimudi aa jira gudimadaas waxaan aaminsanahay waxaana qofka oo isku keeni karo qofka kalsooni jaba soo abuuri karo qofka ka shaqayn jaro isku keenidda isu hagidda iyo daryeelka cidwaanada haddii laay aniga waxaan ahay qof oo nadiif ah marka nadiif aan leh waxaaay weligay dani gaare ma fushin markaas waxaan soo hormariyaa danaha guud waxaa markhaatka ah xilalka aan soo qabtay waxaa markhaati ah hadda xilkaan ahaayay wasaarad ahayd say ahaan jirtay iyo say aad tahay iyo saa u qabto taasoo muujinaysa inaan ahay nin daacad eh nin nadiif ah iyo mis nin hoosha u gacanta qof inuu fulinayo nin wax qalad eh haddaad wasaaradda tagi kartaan labadan beri saddex beri hadda soo fuuri wasaarad say ahaan jirtay iyo say tahay iyo waxyaalihii ka horeeyay shaqada xaqeed daacadnimada shaqada xaqeed iyo karti hoolaha qabana liidhiif aan fulen nin nadiif ah taas waxay keenaysaa in aan la dagaalami doono waxaa wixii kahor imaanaayo dowlad wanaaga maamul wanaaga imaan doono. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo ayaan bilood maanta waxaan ansixinay sharciga kahortaga musuqmaasuqa aan ansixinay aan gudbinay golaha wasiira laga keenay golaha shacabka waa gudbiyey hadda wuxuu yaalaa maaratay aqalka sare ujeedadu waxaa waaye in waddankan maamul loo helo dad nadiif ah musuqmaasuq horjeeda waaye aniga waxaa iga haboon inta golahaas inaa ka bilaawdo in golahan loo dhiibo nin golahan go-aamin loo dhiibo nin nadiif eh musuqmaasuq ka banaan oo daacad eh inaan ka bilaawdo taas waxay macna samaynaysaa in dadweynaha ogaadan sharciga hadaas kareena inuu macna samaynayo musuqmaasuq inaa horjeedo ani hataan hal soofiri ani hal daad kumali weligay hata mayaan waxaa soo maray marka tan dadweynaha kalsoonadooda saan u muujinay sharciga aan baas garaynay oo musuqmaasuq kahortageen u muujinay inay naga bagtay maanta waxaan aaminsanay inaan u dhiibno qof musuqmaasuq kanadiif ah halaasan xil soo haya oo hal daad ku leh hal leh inaan u dhiibno taas waxay muujinaysaa waxay macna siinaysaa sharcigaas fulintiis inay naga dhabeed. Waxaan kaloo inaan sheego baarlamaanka tallaabo dhadheer uu sameeyey sanadahan dambe wuxuu u keenay guddoonka inuu doorto dad aqoonyahan ah nin gabar leh nin ode dad isku haynaa u keenay waaye had meesha waxaa ka tagay barsoo jabaala ka tagay nin aqoon leh nin degan waa aragaas gabar leh waaye haddaba dib uu noqonaynaa haddii qof asagoo kale waxaan aaminsanahay haddii qof asagoo kale aanaan doorin qof aqoon leh kabri leh waaken inaan dib u noqonay baarlamaanka aaimaanaysaa shacabiga naga dibaaya meeshuu taagayay baarlamaanka in kaloo nin asagoo kale ah haddaanaa saas yeelin shacabiga niido ahay baarlamaanka rumale waa aad niidbeysa marka waxaa rabaa xusuusaa in meeshii aniga waxaan ahay qofka diyaarka qofkii hoosha meeshuu kaga tegay warsoo jabaaya kabalilaha ayaan ahay in lagu amar haddii laad saysan u arkay shacabiga baarlamaanka talaabo dib u dhac inuu sameeyey
amnaysan dadana ka dhafkahee in hoogaa hor u wadayso hadii laa marka haddaa u soo jeeso barkaadinaan samira yaa ku sameeyo waxaan ilaahay hadii laa igno waxyaalaha muhiimka aan balqaaday xasaaradda xidhmaada golaha shacabku sida ku cadd cusub lahaad qolbkiisa waa tahaad ee dastuurka magaalka waxaa waa sheegeeda xoojinta xidhmaada iyo guddoonka baarlamaanka dilay waxaan daldalgelin doonaa oo kaalinta baarlamaanku leeyahay samayn doonaa dhismaha maxkamadda dastuurka baahida loo qabo in maxkamad dastuur ku laabad ognahay dhammaystirka iyo dabitirid dastuurka inaad dhammaystir meeshuu taagan yahay lasii daldalgeliyo si loo dhammaystir lahaa inaan dhisno muhiim aad u yahay guddiga adeega baarlamaanka waa xuman guddi muhiim ah laga maqan waa ogna hadd aqal sidaa la sameeyey waxaan u baahannahay baarlamaan federaal ahaan in aan daldalgelina samayno adeega guddiga adeega baarlamaanka inaan xoojino iyo aan kaba qabno xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo xukunka ah baarlamaanka federaalka inaan kor uqaado tayeynta kor uqaadida tayeynta hooyeed golaha shacbiga haddaysan ay jir laheen waxa soconaya mal iyo inaan xoojino xiriirka baarlamaanka isku dhaqayna diyaaya waxaan ka ilaan sheego in cid oo aan hayeysanayn ama tale ka duwan shariigaas fulintiis dastuurkaas waa ku qoran iyo harwaadi ku qoran fulinteeda waxaan meeshu qorneen inaan cid hayeysanaysan jirin taasna shaksiyadeeda markaatia marka ilaahay waxaan ku baryaa hidwaadin idinkoo mahadsan in aad waxaan sheegay aad ka fikirtaan maslaxad ku haysaan maalinta sidaysadiaan gaarsi xidhmaa markaad gashid qalankaad gacan ku haysid aad xasuustisay ku noqoto ilaahay khayr adigu waafajiye kuwii adigu waafaati ku meeshu roon ilaahay soo bixiye mahadsantaa wabilahi towfiq.